Itoobiya ayaa qaaday talaabo ka dhan ah waddanka Djibouti waxana ay sheegtay inay badeecadeedii 300% 400% u soo wareejinayso dekedda Berbera ee Soomaaliland. Abiy Ahmed ayaana qaaday toddobaadadii ugu dambeysay talaabooyin diblomaasiyadeed oo muuqda, kuwaasi oo uu ku xigsanayo Soomaaliland ay heshiiska ku wada jiraan dhowaana la filayo inay kala saxeexdaan. Marsooyinka waddanka Djibouti ayaa laga soo warinayaa hoos u dhac dhaqaale oo xooggan tan iyo heshiiska intay wada galeen madaxweyne bihi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Haddaba maxaa isku soo beegay geediga waddanka Itoobiya ee uu ugu soo digo roganayo dekedda Berbera iyo mid ka mid ah dekedaha waddanka Djibouti oo habeenimadii xalay ahaa gubatay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Haddii sababa ayaa si aan gabasho lahayn uga guurtay dekedaha waddanka Djibouti iyadoo sheegtay inay in ka badan 40% u soo wareejinayso shixmadaheeda iyo ganacsiyadeeda dekedda Berbera, iyadoo laga dayrinayay dekedaha waddanka Djibouti 4 bilood ee ugu dambeysay oo hoos u dhac dhaqaale oo xoogani uu soo wajahay waddankaasi. Tanina waxa ay ahayd sababta uu Ismaaciil Cumar Geelle uga soo horjeeday heshiiska Hargeysa iyo Addis Ababa. Heshiiskani oo si toosa u wiiqayay dhaqaalaha waddanka Djibouti iyo shixmadaha uga soo dega dowladda Itoobiya, ayuu Ismaaciil Cumar Geelle waxba ka qaban kari waayey is-hortaagidiisa iyo sidii loo hakin lahaa. Hase yeeshee, weli waxaa socda dadaallo ay ku hawlan tahay Djibouti, kuwaasi oo aanay ka quusan ilaa iyo haatan in heshiiska is-afgarad la joojin karo. Inkasta oo ay rajadani sii jirayso inta aan is-afgaradka heshiis rasmiya loo beddelin, taasi oo ilo wareedyada ugu dambeeyay ay sheegayaan inay tahay mid daawaha saaran haatan. Haddaba maxay addii sababii hoos ugu dhigtay shixmadaha ay kala soo degi jirtay dekedaha waddanka Djibouti oo iyada uun loo sameeyey inay wax kala soo degto haddii ay ka tagtana? Aan helaynin macaamil isticmaasha maadaama oo dalkani uu yahay waddan yar. Tan iyo intii ay heshiiska wada galeen madaxweyne bihi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed, ayaa waxaa socday dadaallo hoose oo diblomaasiyadeed oo ay Itoobiya ugu digo roganayso Soomaaliland, waana sababta ay heshiiska ula gashay Soomaaliland sida oo kalena u doonayso inay u isticmaasho dekedda Berbera, iyadoo ujeedka Addis Ababa uu yahay 400% 400% inay ula soo wareegto shixmadaheeda iyo ganacsigeeda dekedaha Soomaaliland. Hase yeeshee, qorshaha diblomaasiyadeed ee taakataakada u socda ayaa Abiy Ahmed waxa uu go'aansaday inuu tallaabo tallaabo u guuro. Tanina waxa ay noqonaysaa geedi diblomaasiyadeed iyo go'doomin waddanka Djibouti, maadaama uu sameeyey halgan badan iyo geylan ka soo horjeeda heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya, waxaana ka xanafiya xaalad adag diblomaasiyadda aamusan ee ay isticmaalaan hogaamiyeyaasha waaweyn. Warkan ay ku shaacisay Addis Ababa inay 40% in ka badan ka wareegi doonto dekedaha waddanka Djibouti iyadoo uu Berbera u guureysa, ayaa ah mid aan ka farxinayn Ismaaciil Cumar Geelaha waddankaasi majaraha u haya iyo dekedaha u samaystay badeecadaha isdaba joogga ahaa ee waddanka Itoobiya uu kala soo degi jiray. Mid ka mid a marsooyinka waddankaasi oo habeenimadii xalay ahayd gubatay ayaan ilaa iyo haatan wax faahfaahina laga soo saarin iyadoo warkaasi hoos loo dhigay. Markii ay hulcaysay sawirada laga soo qaaday oo si weyn baraha bulshada loogu faafiyey, hase yeeshee warkaasi ayaa Djibouti dembibistay iyadoo aan la ogeyn sababta hoos loogu dhigay dekedda gubatay iyo sababtii ka dambeysay in la shaaciyo. Tallaabada ay Addis Ababa qaaday ayaana haddaba socota heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya u dhexay. Hase yeeshee, aan wax xiriira ku lahayn hoos u dhaca dhaqaalaha ee waddanka Djibouti iyo gubashada mid ka mid a dekedaha waddanka Djibouti, Soomaaliland ayay uga dhigan tahay tallaabada tan mid guule oo ay hadafkeedii qayb ka mid a ku gaadhay. Muddo dheer ayaana ay u xusul duubaysay dekedda Berbera oo ku taalla marin aasaasi inay la wareegto ganacsiga ah waddanka Itoobiya iyada oo la dhisay waddada isku xidha Addis Ababa iyo Hargeysa. Qorshahan qori isu dhiibka ahaa ayaana ah mid dadaal iyo juhdi badan ay Soomaaliland geliso, waxaana ay ka dhigan tahay mid ka mid a riyooyinkeedii oo rumoobay.